waxaan ilaahay ka rajaynayaa inta dhaawacana inuu caafimaad siiyo. maanta ummadda Soomaaliland waxay muujisay midnimadeeda iyo in ay dalkeeda iyo qarankeeda iyo calankeedaba u midaysan tahay difaaciisa, dhowriddiisa iyo nabadgelyadiisa. walaalayaal, maanta waxaa dhacay dhimasho iyo dhaawac iyo khasaan loo baahnayn. dhibaataa dadku uma sinna ee qayb inaga mid ah oo u bareedhay khasaaraha oo ku calool adag oo ilaa hadda wada oo iminkana ku taamaysa ayaa geysatay. khasaaraha intaa leeg waxaa geystay oo weliba ku sii adkaysanaya maantana mas-uul darada halkay ka taagan tahay waxaa ka mas-uula guddoomiyaha xisbiga wadani, guddoomiyaha xisbiga UCID iyo guddoomiyihii hore ee xisbiga wadani. su-aashu waxa weeye, maxaa ku kalifaya inay dagaalka intaa lagi khasaaraha intaa lagu badgeliya? muddo 6 bilood ku dhow waxay caalamka iyo ummadda Soomaaliyeedba ku ugu baaqayeen oo ku dhawaaqayeen oo abaabulayaan mudaaharaad salmiya. waxay aad ugu dheganaayeen dastuurka noo ogol iyagoo xeerar kale iska indhatiraya. in badan oo waxgarada iyo Soomaaliland dhammaanteed oo taageerayaashooda u badanna waxaanu isla ogolahay in mudaaharaadka iyo dhibaato aynaan u baahno aynaan qaadi karin duruufaha maanta ina haysta: abaar leh, bad xidhan leh, dad badan oo inaga ka mida dalkeena caawa oo laga yaabo intoodu badan inuu gurmado baahan, abaara leh, iyadoo intaas ina haysta waxaan hubaa xataa dadka u codaynaya wadari ama UCID ee siyaasadan u raacsan in aanay arrintaa raalli ka ahayn. caqliga saliimkiina maanta inaanu arrintaa 6 bilood kusoo dagaalanno meesha ma qabanayn. dowlad ahaan 11-ka waxay u qabsadeenna waxay ahayd, waxay ogaayeen in wufud caalami oo badani maanta dalka ku soo eg tahay berberiya halkanba. marka odayaasha waxaa u muuqatay inay ku helayaan madaxtinimo oy guul ku gaarayaan, Soomaaliyeedu way qasan tahay oo buuq baa ka jira oo halkaa fursad u arkeen. taasina waa ra'yi qaldan. waxaasna sidii ra'yadoo maanta waxaas dhaceen inay haddana maanta media kale yihiin oo aanu sii wadanaa dagaalka joojin mayno. waxaan aad iyo aad u kalsoonahay inay ummaddii Soomaaliyeed maanta 6 golba diideen inay usoo baxaan. 95% dadkii inay diideen oy nabadii qaateen oy ganacsigooda xireen oy khasaare dhaqaale qaateen oo aan maanta ku shaqeyn iyagoo nabadda iyo qarankaba u turaya oo ilaalinaya. aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa ummadda Soomaaliyeed ee gobollada joogta mid walba qarannimada iyo midnimada ay muujiyeen iyagoo kala xisbiya ah oo mid waliba qofka kale u doonaya u doorto, laakiin inay qarankii ilaalisay ummadda Soomaaliyeed oy ka galad weynaadeen dad waaweyn oo loo filayay inay hogaamiyaan iyaga. aad iyo aad baan ummadda ugu mahadnaqayaa. walaalayaal, maanta waxaa intana soo gaadhay hadda ee la hubo waxaa dhintay 5 qof, 3 hargeysa ah iyo qof harge ku dhintay ceeregaabo iyo mid burca. dhaawacu waa badan yahay, 100 waa ku dhowyahay ama uu ku dhowyahay inuu gaaro 100. waxaa nasiib darro ah dhaawaca 60% in ka badan inay yihiin ciidamada qaranka oo waraf iyo shiid iyo budh iyo bir iyo qaar xabada ku yaallaanba ah. waxaa la isweydiin karaa guddoomiyaha xisbi iyo guddoomiyaha hore xisbi oo siyaasadda guri ka hayo oo ciidankii qaranka ku abaabulaya inay la dagaalamaan dhalinyaradii oo rasaas nool ku ridaaya
oo dhagaxaan uga turayn oo doonaya magaaladii in laga ilaaliyo markale dhaa waddada ah la maro ee loo ogolaaday guriga xafiiskaagii ka ka mudaharaad ama ka hadlayay ay u hamuumaya inuu suuq weynihii soo galo oo uu qaranka khalkhal geliyo. Arrintaas waa su-aal taagan. Wixii arrin siyaasadeed iyo arrin tala ah caawa ma joogto. Halkan caawa waxaanu tacsi iyo cidda eedala inaan sheego waxa soo raaca nimanka oo kaaliyaalo ah. Nasiib darro, rag ku jira golaha wakiilada oo lasoo doortay oo loo dhaariyay inay yihiin xildhibaano qaran oo ay ka gudbeen gobol iyo qoys oo si bareera ugu dhaadanaya oo ku dhaadanaya inay xoog iyo mudaaharaad iyo qaswadaya kuna calooda una haysta inay tahay xisaanadu haystaan uma loo haysan maay tahay xisaanad. Waxaan caawa halkan u yimid oo micda tahay qaranka Soomaaliyeed inaan tacsiyadeeyo cidda eeddaas dushka saaran tahayna aan tilmaamo qarankan aan uga mahadnaqaa midnimadooda kana codsado sida ay maanta u ilaaliyeen in wadajir looga hortago fidnada iyo qaska. Waxaan intaa raacinaya aan u sheegayaa ciddii fidmo iyo mudaaharaad iyo qowl abaab la gashaba in aan u dhacaynin oo aan la ogolaanayn mudaaharaad gobollada magaalo qura iyo tuulo dambe ka dhaca ilaa amar dambe. Waa laga hortegayaa oo qaranka lagu burburin maayo mudaaharaad aan sharciyeysnayn oo fidmo wada. Tusaalihii ugu wanaagsanaa shalay baanu bixinay waa markii u horreysay ee dowladda Soomaaliyeed 30 sano ogolaato in mudaaharaad nabadgelyaa la dhiso. Waxaa loo sheegay halkay tegayaan, waddaday marayaan, ammaankooda la sugay. Waa muuqan weyn, waayo uma muuqata taas iyaga. Dhammaan ciidamada amniga, wasaaradaha, dadweynaha Soomaaliyeed xisb kastoo yihiin waxa kow ah nabadda. Sidaa darteed mudaaharaad intaasaan iga furan, waa laga hortegayaa, waana dembi qaran, waana nin wax burburinayaa ninka mudaaharaad soo qaada. Ma aha dimuqraadiyad loogu gabar maayo, xorriyatul qowl loogu gabar maayo, labadaba isaga kusoo dhumanaya. Qaranka nabadgelyadiisa iyo dadka dhimashada loo lay dhaawacooda laga ilaaliya waa kowka oo qodob. Dadka ama miidiya ama golayaasha fidmada wadaana waa dembiilayaal labaad. Hay-adaha qaranka u xilsaaran sharciyadda laga marinay waanay ka mariya. Iyo ummaddu inay sidii hore waday ay u waddo. Haddaan intaa kusoo dhaafano xurka hadalkeenna, waxaan doonayaa inaan sharxo maxaa guddoomiyihii hore ee xisbiga wadani iyo guddoomiyaha haatan ku kalifaya inay fidmo iyo dagaal ugu soo badan mudaaharaad xorriyadda iyo dimuqraadiyadda. Horta marka hore waxaan sharxayaa dimuqraadiyaddu waa tala wadaag. Qoladan dimuqraadiyadda aynu kala diinta nahay, kala dhaqanka nahay iyo innaga dimuqraadiyadeenu waa isku mid maaha. Dimuqraadiyadda innaga Islaamka haddaynu nahay, dimuqraadiyaddeenu waa xadidan tahay. Waxa ka sarreeya innaga oonu aaminsannahay Ilaahay koonkana abuuray wixii uu reebay uu xaarantinimeeyey sidaa loo reebay. Dimuqraadiyaddu fasaxi mayso. Distoorkeennana waxaa ku taala oonu ku xardhan oo qodobka ugu weyna wixii shareecadda Islaamka hor imanaya uu reebay. Shareecadda Islaamkuna waxaa kolka horeba beysa oo mabda'a koowaada. Marka Ilaahay rumayntiisa iyo rasuulkiisa laga reebo, qofka bini'aadmiga ah naftiisa la ammaan geliyo, xoolihiisa, sharaftiisa waa kow, iyo cirdigiisa intuu ayna ka ammaan hela. Waxaana ka mas-uula kolba ciddii ummaddu u doorato inay taa fuliyaan.
tiintu fidnada ayaa ka xoogwama tiri dilka. Markaa horta aynu isla fahamno, xorriyadu waa ilaahirke. Inaad qof kala caydo oo waxaan jirin iyo waxaan u geyn iyo waxaan sabno aad ku tiraahdo ood fagaaro walba isla taagtaana waa qadaf, waana kabaa'ir dambiyada ka mid tahay dambiyada. Ragna waa ku faanaa maalin walba oo la soo taagay. Marka de sharaacadii ka hor timid, dastuurkeena way ka hor timid, xeerkeena way ka hor timid. Xaalada aynu soo marnay awgood, ha laysu dulqaato, ha la adkaysto, waa dhab. Dulqaad weyn waa laysu yeeshaa. Laakiin qofka loo dulqaadanayaana waa inaanu u qaadan inuu xumaanta wada uu wax ku helaya ay noqoto. Sidaa darteed, guddoomiyaha hore ee wadani iyo guddoomiyaha cid waa wadani maanta jooga, maxaa ku kalifaya inay u bareeraan inay fidno iyo mudaharaad wax ku doonaan 6 bilood u qaylinaya. 3 qodob ayaa arrintaa keenay. Mid waa talada guddoomiyaha hore, go'aanka uu gaaray muddo sanad ku dhow horteed, talada uu gaaray. Midna waa tacabkii guddoomiyaha iminka xilka haya. Midna waa caradii taageerayaashii xisbiga wadani. Maxaa dhacay? Guddoomiyaha hore ee xisbiga wadani waxay ula ekaatay inuu guul ku gaarayo inuu xisbiga wadani ku wareejiyo inaan xisbiga wadani waxa ka dhisin tacab ka gelin oo hadimo ugu geysta mooye xisbiga wadani aan maarin qura waxba ku tarin. Guddoomiyaha hadda jooga maxaa ka difaaya inuu saa yeero? Guddoomiyaha hadda jooga waxa uu helay xisbi aanu ku tabcin oo gardaamo mooye aanu maalinna wax xiiro siinin oo uu si baylaha u helay. Dabeetana si uu xisbiga u haysto waxay danta ugu muuqataa in uu qalalaase kaga dhuunto doorashada iyo tartanka ururada ee hadda taagan. Waayo guddoomiyaha jooga hadda wuxuu arkaa in wareejintii uu ku wareejiyey guddoomiyihii hore xisbiga taageerayaasha ay ka cadhoodeen oo ay ka baqaayo in aanay xisbiga hadda la soo saarin. Labadaa qodob waxaa ka dhashay caradii taageerayaashii xisbigii wadani oo ka gadooday xisbigii tacabka ay geleen ku dhabarjabeen ee cod iyo xoolaba geliyeen iyo caqliba in had cad ay faran maran kasoo joogsada. Taasina waxay keentay inay caradii tala gaara iyo halkay doonaan inay la tagaan laga yaabo ay ka tashanayaan. 3 qodob waxaa cirro loo sawiray oo uu run mooday. Haddaynu mudaaharaad wadno dowladaha iminka waa laga yaacaa, siriraanku filim ka daawaday. Waxay la noqotay haddii buuq la aso inuu saa madax u gaarayo. Cabdo khamis xisaab Somaliland waxa qura oo madaxnimo lagu noqon karaa kolka hore waa nabad iyo doorasho. Labadaa waxaan ahayn, ninna hore uguma gaarin, haddana ku gaari maayo. Waxaa kaloon u sheegaya inay ugu filan tahay maanta cibrad qoladaas wadani jawaabtii ummaddu ay siisay 7 gobole loo siiyay inay ka ayeen mudaaharaadaan, jawaabtii dadku siiyey inay ku diideen mudaaharaad iyo fidmo iyo qalaaqal iyo dagaal, cid waliba xataa kuwa u codinayay ay muujiyeen codka xaq baad loogu leedahay haddaanu kula ogolaano, laakiin dagaal iyo fidmo gelimeen oo dadku ka magaalo kasoo joogsaday 499. Haddaan intaa ka cabiro waxa waxaa inoo keenay
siyaasad ay qorsheysteen ee ah doorasho iyada oo waqtigii madaxtooyadu sanad ka hadhay. Dadka waxay ku jahwareen doorasho 13 November, waa January bilaabay. Doorashada madaxweynaha qabashadeeda ayaa ka mas-uula. Maalinta la qabanaya ayaa sharciyeeya. Doorashada madaxweynaha waxaa ka mas-uula marka hore madaxweynuhu inuu howlaheedii sharci iyo dhaqaale labadaba u diyaargaroobo oo uu dowladdu ay diyaariso. Layskuma diidana. Weli lama maqlo madaxweynaha iyo dowladda oo bidiraya doorashadii lama qabanayo. Waa la ogolayaa sharcigii tahay wii noo yaallo 13-ka ay sugayso. Fagaaro walbana waa laga sheegaa. Bal haddaba 13-13 iyagu xaggee ka soo galeen? Waxaa laga rabay xisbiga waddan inuu tabantaabiyo oo caawiyo. Inta kaga soo beegantaa hirgelinta doorashada madaxweynaha? Oo maxaa kaga soo beeg sharciyada baarlamaanka la maraya xubnahoodu inay u dhaganuulaadaan dadejiyaan ansixinta guddooyinka guddiyada ka qayb qaadanaya geedi socodka doorashooyinka oo ka mid tahay guddidii diiwaan gelinaysay ururada cusub. Mudday la hareen 4 bay soo daayeen, 3 bay diideen xisbiyada mucaaradka. Maxay waqtiga u reebayeen? Kuwa waxa u qarsoonayd oo sheegaynin inay ka warwar qabaan inay ku soo baxaan ururo ila 15 oo ka adkaada. Taa waaba la gartay. Hase yeeshee markii majoritiga dhaafay waa lagu qarciyo oo way howlgaleen. Mar qoran ma waxay leeyihiin door hala diiwaan geliyo ururada siyaasiga ah. Waa hagaag. Haddii ururada siyaasiga la diiwaan geliyo oo caawa 15 talabadii hore ka gudboonay dhaqaale shube, 5-4 bisha ka bacdina tira soo bixi doonta tartanka gashaa iyo 3 xisbiya jira oo wadada la hayo. Waxa uu qarsoon xisbiga wadani iyo ucid oo aanay dadka u sheegayn ay dagaalka iyo fidmada u gelinayaan yayna la tartamina aan qas gelina ururada imika tartanka galaya oo sharci ah oo weliba labada nin maanta isaga ay isku bedelay wadani ay markay xilka hayeen iyagu ahaayeen kuwii abaabulay ee saxiixay hawsha sharciga. Waxaa timid oo kaga soo beegantay guddigii doorashooyinka 7 xunood baa loo geeyey ayaa loo dhiibay. Bar bay soo daayeen. Intay kalena way reebeen. Fasax 2 biloodna waa la galaayo, way ku beegeen. Haddana waxay leeyihiin doorashada dib u dhacaysa. Oo hay-addii doorashada geli lahayd ee qaban lahayd ba waday haystee yaad ugu cabanaysaa. Waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed xisbi kasta ku jira, hawl kasta hay, ninkaa doontaa jeclo oo dooro kaa doonta nabcaw, ma macquul baa xisbiyada mucaaradka inay qaybtii kaga soo hakatay lug tijiyaan doorashada madaxweynaha? Dadkana ay ku dagaal geliyaan doorashada madaxweynaha oon dhoweynba, hadday waqtigeeda timaado oo duruufaha qaar hadday kuba yimaadaan oo su-aasha ah lama qaban karaya ay maqlaan dadka haba xanaaqee oo hamu dahraade. Laakiin oon tiriba maxaa dadka loo leynaya? Maxaa cidmada loo leynaya? Maxaa dadka loo burburinaya? Taasina waa qodob doorasho lugta ay jiideen, haddana dadka ay ku leynayaan. Hana la dhageysto oo dalku ha la wada yeesho oo talaha la isa maqlo waa guddoon. Diinta ayna faraysa, dhaqankeena ayna faraya, anigaa ogol. Maxaa mayd ugu dambeeyey kaa la sii sido? 3 cisho ka hor, 4 cisho ka hor waxaanu u yeedhnay guddoomiyaasha 2 xisbiga mucaaradka madaxdooda inaanu ka wada hadalno.
هدي عادك عادك قبضة تيشير ظهرة سلمية أي نويدين هاب كيبا وقلنا وضع بضعنا كوات الشمع وعدوا يمين حسب قوضان ما دحت سوى دي دارت باطو داد كود روح على ودا ياد قلنا إياه لان يردو هذا تكتير ترباينا قبصة دي ترى الله ينوما وقلا ولا ينحمي أو حسك علم شركيسين وقبصنا مظاهرات أنا كوال الشقين وأنا بتقولي وما ضينا كل بينا وي إما واي لا ما ضيع شو صدق هذا الشيء كدوبي هرة كدوبي هي طنبة ما ذا حد يودي ووري كدوبي هو عيد أنا كوكيرة أول ما ديسان هذا وأنا يسافر ترى واحد بكفي لاي تينا ما قبضه بايا أنا لا أخرج مني واي لابا وحبي قبصان كل شيء نبت قريدة أول وحبسة أمين ما إنه نوش أستيه ميلا نكون قبانه هي قاب لابا عشاء نلف اليون نلف اليون كا قدبيا وعد وزارة شو وزير بلف اليون كريجي مر والبا ودروادي هرتك باين نوكا كادي بدلوا لو قول بديا dowladda dulqaad ha muujiso wixii aynu ku heshiinay oo dalab wax la yeero waa laga yeer waxa lagu heshiyay maadaama ay warqad soo wada qorteen oo aan cod saarin oo aan sax ah way diidayaan codsiga sharci wareegayo oo ay ka bariirsan yihiin oo fudmo wada waxaad ku qabataan isu soo bax xafiisyadii horteeda taageerashina kala hadda caalam kale u sheega waxa la idku hayo durbe mudaharaad iyo isu soo bax dadku waa kala jaad mudaharaad waa dad socda laga yaabo inay qaar calaysan yihiin magaalo ciriiriya dhalinyarada baagubdaas oo dhexmarideeda la garan karo wax ka dhacay isu soo baxu waa taageerashii xisbiga oo xafiiskoodii tagado la wacyi gelinayo oo wixii ku soo kordhay iyo waxa dhibaato jira iyo wixii warsan u sheegay saasalo kartay waxay ku adkaysteen waxa la war aan saan ugu diyaar garowna sabti aan noqoto qoladii wasiirada waxay ku adkaysteen in loo ilo dadkii waa naag kala daadanay in badan baan abuuray maanta covid tan aan loo galo markii la sidee wasiirada xaray way covid tan waxaan anaga ciidba hor u diyaarayna wadadii wal maraya loo sheegay halkay ku qabanayaan baan ku heshiiday xaruntooda in markay tagayaan iyo markay kasoo baxayaan ba ay nabad soo baxaan ba gobollada dhammaantood hargeysa mooyaane iyo ceergaba oo waxoogay dheelo ay shaqaaka cabarkoo qola si wacan baa la wadayaa saasaa la wadayaa way yimaadeen way hadleen way dhegeysteen burco shan iyo afar daqiiqo ka bacdi markay dadka hoydeen ayaa dagaal cusub la soo kiciyo hargeysa la isku haystaa ay ka kacay burco ay waana casi hore u seexateen dhimashii dhaawacba ka dhacay dadka hadda bal soo abaabulay oo labada xisbi soo abaabulay hargeysa halkii loo astaagay xaruntoodii ayuu dadkii tagay waxay ku dadkii ku qasbeen in wadada laamida halbowlaha magaalada la gooyo ciidamadii waxay ku yidhaahdeen halkiinaa ku ekaado wadada halbowlaha ah ee dalka isku xidha haw soo dhawaarin ee baabuur tusaalka isku haystay iswada jiidka ee dekadii iyo dalka u kala shaqeynaysa waa la diiday shiid baa lagu bilaabay wadadii gaariya baabuur la sii diyaariyo ciid iyo dhagax iyo barista wadadii lagu daadiyay ilaa laba saacadood ilaa duhur ilaa koob itoonka ilaa laba itoonka barkii wada walba iska rogo kulo beel laga soo tuuro iyo caruur iyo dhagax iyo ciid wadadaasun in iloba loo kala jaro maanta ayay kaga beegantay nasiib wanaag dadkii magaalada deganaa xaafadaha deganaa iyo ciidamada iskaashanaya way ka hor tageen mar qura wada isma taagin mar walba dad baa qaaday mutadawiciina iyo ciidamada qaarka dhagax waraf فاس
بود أيضا تربى تربى ضبه وحلو روح رسوكار مركت مرة خلاص نول بول روح إذا كل بسور تورشة دور يا كويلة يا صداه عقلك مقر وحنا هذا تاجر يا شا وداري نبض أيام بين كويلة كرا تورشة سين نبض إنه على هذا يقولوا كلا وريجو حلك عندي كربلاء دورتا قصلك مجاري أنت آذي آذي لولكتو مدح وين آهان يدور دنا حلو وحنا صارن ومضى ما أنت متدري كذا نبدا دونسه ايه شقاده دي بين هسي ايه خساره على قاله قشي ايه داو عين وثاقه قالتي ايه دمان كسحضي ومضى دم ايه قولبا مسؤولي دان ساره وانو نبدا دي لانو وحي في دمو دانا كقبانو وقلانو مينو عيدي عيد مضى كوارتي بادانا وافد مواله وطلوش العيرا قاضي دمان عيد مضى يدور دانا وحفريا انا يستي حوقن ومضى هنتيدو ده يدد كونه يتقري أنا ولا ليه سيد دين تونا فريس مرة واحد بان محمد قيوم دورنا مرة واحد بان كتحسين قري يدد كيرن تاي لما أنا إنه قرن مدينا إلى عشانه دور شانه إنه ور نبض يمير قب كوس عنا أنا وضعنا السلام عليكم ورحمة